golaha deegaanka ee magaalada Galensoor ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay doorteen gudoomiyaha golahaasi uu yeelanayo. Warbixinta warkaasi Liban Axmed Cabdi ayaa inoo haya. Kadib markii dhawaan golaha deegaanka magaalada Galensoor ee gobolka Galgaduud ay sheegeen inay xilkii ka qaadeen gudoomiyihii degmadaasi ayay maanta kulan ay isugu yimaadeen ku doorteen gudoomiye cusub. 19 ka mid ah 22 xubnood ay ka kooban yihiin golaha deegaanka Galensoor ayaa codayn gacantaaga kalsoonida ku siiyey inuu gudoomiyaha Galensoor noqdo Xirsi Muuse Maxamuud. Goobta golaha deegaanku ay ku dooranayeen gudoomiyaha cusub ee Galensoor waxaa goobjoog ka ahaa odayaal dhaqameed iyo qaar kale oo ka mid ah qaybaha bulshada. Gudoomiye ku xigeenka maamulka magaalada Galensoor Maxamed Xaafi Jaama oo shirgudoon ka ahaa kulanka golaha deegaanka ayaa gudoomiyaha cusub ee la doortay waxa uu sheegay inuu yahay nin ku habboon maanta in loo doorto deegaanka Galensoor. Waxaan halkan ku dooranay gudoomiyaha cusub ee degmada Galensoor Xirsi Muuse Maxamuud. Waxaan cod aqlabiyad la ku doortay golaha deegaanka oo 22 xubin ka kooban oo ay ka maqan yihiin gudoomiyihii hore oo xilka laga qaaday iyo xibin xanuunsan. 19 kale waa xaadir cod aqlabiyad leebana gacanta ugu taageen. Gudoomiyaha cusub ee golaha deegaanka Galensoor ay doorteen Xirsi Muuse Maxamuud ayaa sheegay inuu ka shaqeyn doono horumarka deegaankaasi isagoona bulshada ka codsaday in ay la shaqeeyaan. Haddii Ilaahay boqorka raalli ka noqdo, waxaan ka shaqeyn doonaa degmada horumarkeeda inaan ka shaqeyno iyo dib u dhiskeeda iyo wax ka qabadkeeda ayaa rajaynaya haddii Ilaahay doono. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee degmada Galensoor ku dhisan degan waxaan ugu baaqaynaa inay ka shaqeeyaan horumarka, midnimada, wadajirka iyo walaaltinimada. Sultan Maxamuud Khaliifi Ereg ayaa isna goobta ka sheegay in ay muhiim tahay inay bulshada deegaanku la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub ee maanta golaha deegaanku ay doorteen. Waxaa la rabaa dadweynaha daatihiin degmada Galensoor in aad si cadaalad ah oo run ah oo dhab ah oo horumar ah oo ula shaqaysaan isbeddelka cusub baa laidka rabaa. Ma ahan in intii xafladda lasoo dhoobto qofba uu gurigiisa iska aado, waa in la hormariyo danta Galensoor oo beryahan dambe sida la og yahay ama galmudu ka dhex muuqataa dhulka taallay, waa in gacan midig kor lagu qaadaa. Waa in beelaha Soomaaliyeed dhammaan qof kasta oo Islaama oo aan dembi gelin aa la heshiisaan oo gogol nabadeed aa fidisaan. Waxaan leeyahay Xirsi Muuse Maxamuud, welcome soo dhawow. Dalku waa dadkaaga, dalku waa dalkaaga, dadkuna waa dadkaa. Kii dalkiisa wax u qabta, dadkiisana wax tara noqo. Laakiin waxaan rajaynaynaa in uu in badan ka qabto degmadan. Waa nin caan ku ah cadaaladda iyo maamul aqoonta iyo Ilaahay inagiisa maxaa tiraahdaa sida lagu yaqaano hawlkarnimadaba. Sidaasaan rajaynaynaa. Liban Axmed Cabdi, Kalsan TV, Cadaado.